daawadayaal halkani waa da us media waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo mar kale ka hadlay xisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo qaabka maamulkiisa uu qorsheeyay inuu wajaho xisadahaasi Dani laba qaab ayuu sheegay inuu wajihi doonaan xaalka magaalada Laascaanood fariin hanjabaad ay ku jirtay ayuu markan u diray maamulka uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi muuqaalkan ayaan idin kula wadaagi doonaa waxaan kaloo idiinahaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaallo laga soo warinayo weli inay ka jiraan gudaha magaalada Laascaanood iyadoona laga maqlay rasaas khadka isgaarsiinta internetka ayaa weli awood badan ka lahayn gudaha magaalada Laascaanood xilli maalintii shalay ciidanka Soomaaliland ay gebi ahaanba jireen internetka ka shaqeeya degmada Laascaanood siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay hakadka lagu sameeyay internetka degmadaasi ma waxay Soomaaliland doonaysaa in markaas ay dadka dhibaato gaarsiiso iyada oo aan laga warqabin mise waxay doonaysaa inay xakameyso xiisadaha jira waanu eegi doonaa waxaan kaloo daawadeel muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa maxay ahayd sababtii uu Axmed Cilmi Cismaan Karaash madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland dib uga soo laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Sool xilli shalay halkaas uu gaaray waanu eegi doonaa sidoo kale ujeedka safarkiisa iyo dib u soo laabashadiisa oo xoogo kala duwan ay ka soo baxayaan oo ay ka mid tahay in madaxweynaha Puntland Saciid Dani uu diiday markaas in ciidamo uu ka daba diro Axmed Karaash oo doonaya duulan in lagu qaado magaalada Laascaanood xoogii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa waa sidee xaalka guud ee magaaladaasi mar kale daawadayaal soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa sida uu mar kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu kaga falceliyey rabshadaha ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilli maanta markaasi uu shir jiraad ku qabtay madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe halkaas uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan qaabka ay xukuumaddiisu doonayso inay ku wajahdo xiisadaha ka taagan Laascaano xarunta gobolka Sool Dani ayaa warbaahinta madaxtooyada Garoowe kula hadlay waxaana uu shaaciyay in Puntland diyaar u tahay xal military iyo mid siyaasadeed inay ku wajahdo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood isagoo dhanka kalena markaasi dabcan soo hadal qaaday dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyay loo jeedinayay oo ku aadanaa in uu isku mashquulinayo doorasho iyadoo la gumaadayo qaar ka mid dadkii uu dhaartay waxa uu markaasi madaxweyne Dani uu markaasi sheegay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad mideysan oo ku saabsan xaaladda taagan haddii ay Soomaaliland qaadan weydo baaqyada shacabka Laascaanood ka soo yeeraya oo ay markaasi ku dalbanayaan in ay ka baxdo Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo suuragal ah inay qaado ayuu shirkiisa jireed ku yiri markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani Dani ayaa waxaa kale oo iska diiday dhaliisha loo soo jeeday ku saabsaneyd inuu markaasi ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada xilli Laascaano uu ka taagan yahay qalalaase dad badan markaasi ay ku dhimanayaan waxba iskama quseeyay ayuu yiri doorashada iyo arrinta Laascaanood waxaa doorashada waji xumeynaya ururo aan dad haysan waxaan diyaar u ahay in aan qabto doorashada golaha deegaanka ayuu sidoo kale yiri madaxweynaha Puntland xilli markaas khilaaf badan uu ka taagan yahay doorasho qofi cod uu qorsheynayo maamulkiisa inuu ka qabto deegaanada Puntland Dani ayaa horey garab istaag waxa ugu muujiyay dadweynaha reer Laascaanood mar si horeysa qoraal uu bartiisa Facebook uu ku soo qoray waxaan reer Laascaanood ay dhigayaan weli banaanbaxyo waaweyn isagoo Soomaaliland ugu baaqay xilligaasi inay ka waantoodo ficilada guracan ee markaasi loo sameynayo dabcan in lagu caburiyo ama lagu xukumo dad u soo halgamay welina iyagu doonaya inay markaasi u dhintaan jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed hadalka dambe ee Saciid Dani ee maanta uu Garoowe ka jeediyey ayaa la leeyahay waxa uu markaasi ka adkaa hadalkiisii hore oo aada u jilcanaa iyaduna la leeyahay Dani markan waxa uu markaasi qaaday ama uu ku dhiiraday inuu markaasi toos ula hadlo Soomaaliland waxa uu sheegay Soomaaliland haddii ay doonayso xal siyaasadeed inay la geli doonto Puntland si arrinta Laascaano loo xakameeyo haddii ay taas iska dhiga tirtose waxa uu sheegay in ay Puntland ku qasbanaanayso in markaasi tallaabo military ay qaado si ay u badbaadiso dadka reer Laascaanood oo uu sheegay wax aysan raalli ka ahayn in aan marnaba lagu sameyn karin dhinaca kale xaaladda magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa weli aad u kacsan maanta maalintii sagaalaad ayay halkaasi ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen dadka magaaladaasi oo weli iyagu diidan joogitaanka maamulka gooni sutaaga Soomaaliland kuwaas oo ay sheegeen in Soomaaliland ay ku fashilantay nabadgelyada magaalada Laascaano iyo badbaadinta dadka reer Laascaano xilli ay dadkan ka cabanayaan dilal taxanaha oo markaasi sanado badan ka dhacayay gudaha magaalada Laascaano kuwaasoo loo geystay dad u badan indheergaradka gobolka Sool
waxaana banaan baxyada lagu soo warramayaa inay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Kuwii ugu dambeeyay ayaaba isku beddelay ayaa la leeyahay dagaallo mararka qaar rasaas la iswadaarsanayo oo kana dhacaya gudaha magaalada Laascaano, waxaana dagaalladaas ay geysanayaan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. 20 ayaa hadda sii dhaafaysa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay rabshadaha, iyadoo shalay oo kaliyana 6 qof markaasi lagu dilay magaalada Laascaano inta rabshadu ay socdo ay socdeen. Sidoo kalena waxaa jira markaasi in dabcan askar ka tirsan Soomaaliland iyana waxyeelo ay ka soo gaartay oo dhaawacaya qaarkood rasaas ay banaanbaxayaashu ridayeen ayaa markaasi haleeshay. Haddaba xaalka caawa ee magaalada Laascaano isna waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi inaga soo gaaraya magaalada Laascaano ayaa sheegaya in weli xiisad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaasi xilli barakac baa xalle sidoo kale uu ka jiro magaalada. Dadka waayeelka ama da'da haweenka iyo caruurta ayaa la sheegay inay isaga baxayaan magaalada iyagoo ka cabsi qaba dhibaato ka soo gaarta dhacdooyinka gacanka hadalka sababay ee weli ka jira Laascaano. Maalintii 9-aad ayay maanta u eed reer Laascaano oo markaas ay xaqooda raasanayeen. Waxaa xaniban isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka. Ciidanka Soomaaliland magaalada inta badan waa ay gaafureegayeen iyagoo mararka qaarna rasaas nool ridaya. Dhalinyarada dhagax-tuurka ah ee iyagu markaasi ku sugan Laascaano ayaa sheegaya inaysan joojin doonin dagaalka ay xaqooda ku raasanayaan, sida ay warka u dhigeen xilli qaab bandow oo kalaha markaasi la geliyey magaalada Laascaano. Dagaal xoog leh ayaa xalay lasoo wariyey inuu ka dhacay gudaha magaalada. Maanta mar kale rasaas culus ayaa laga maqlayay gudaha Laascaano, iyaduna gelinkii dambe ee maanta sidoo kale la maqlayay dagaallo wax weyn oo markaasi laga ka dhex dhacayay gudaha Laascaano. Isku dhacyadii ugu dambeeyayna waxaa lagu soo warramayaa in khasaare ay geysteen, walow aan la ogaan karin intuu leegay khasaarahaasi. Maamulka Soomaaliland ayaa shalay hawada ka saaray adeegii internetka, waana tan sababtay in la heli waayo macluumaad dhammaystiran xilli lasoo wariyay in rag ka soo jeeda gobolka Sool oo hubeysan magaalada qaybo ka mid a ay ku sugan yihiin una diyaarsan yihiin in markaas ay dagaalamaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliland Cabdiraxmaan Zeylici ayaa la filayaa inuu tegi doono Laascaano, iyadoo wadahadal ay Soomaaliland doonayso inay ku xaliso xiisadda ka jirta magaalada Laascaano maadaama xaalad militari ama xal militari wax looga keeni waayey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash isna waxa uu maalintii shalay tegay magaalada Laascaano ee gobolka Sool si markaas dabcan uu waa niraahday gobolka Sool deegaano ka tirsan ayuu tegay. Ujeedkiisana waxa ahayd markaasi inuu u gurmayo dadka dhibaatadu ay haysato. Waxaa la soo wariyey Axmed Karaash inuu ciidamo badan kala baxay magaalada Garowe caasimadda maamul goboleedka Puntland, fariisana waxa uu ka samaystay deegaanka lagu magacaabo Falaryaale oo markaasi ka tirsan isla gobolka Sool. Inkastoo la soo wariyey in dhaqdhaqaaq ciidamada Karaash uu gaaminaya ay sameeyeen, haddana dib ayuu Karaash isaga soo laabtay gobolka Sool. Soo laabashadiisa xoogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xoogaha qaar ayaa sheegaya in Karaash uu u soo laabtay sababo la xiriira garab uu ka waayey Siciidani oo Garowe ku sugan, isla markaana uu diiday in laga dabadiro Axmed Karaash ciidamo badan si markaas ay dabcan duulaan ugu qaadaan magaalada Laascaano. Soo laabashada Karaash iyo shirka jaraa'id ee Dani ayaa isku soo beegmay, iyadoona la leeyahay weli Dani iyo Karaash isku fikir kama ahan qaabka markaasi loo wajahayo xaaladda cakiran ee magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Weli ma muuqanayo xal muujinaya in markaas lasoo afjari karo rabshadaha ka jira Laascaano, iyo dadka reer Laascaano ay wacad ku marayaan in rabshadu ay joojin doonin ilaa iyo inta markaas Soomaaliland ay markaasi isaga baxayso magaalada Laascaano. Baaqyo heer caalami ah ayaa markaasi laga soo saarayaa xiisadda Laascaano ka jirta.